arrimaha guriga dumiya waxaa ka mid ah qolka hurdada baynu bixina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaynu kiisii tilmaamaynaa mid gaaro inagu aynu samaysanay maaha. Waxay dhahdeen dadka arrintan daraaseeya boqolkii in lixdan ka badan, lixdan in ka badan wuxuu gurigu ka dumaa qolka hurdada. Waxaa laga yaabaa in dad badani aanay dareenka samaynin, laakiin marka la sharaxo ee gurigii nebiga ee keena la isbarbar dhigo baynu garanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa isaga iyo xaasaskiisu waxay ahaayeen sidii laba caruur oo kale, aniga waxay ahaayeen laba si ay u wada cayaarayaan ama ay u wada joogaan. Qolkani waa qol horta ay boqoradu iska leeyihiin, boqoradii guriga iyo boqorkii guriga iska leh, xataa caruurteena la yeegelin waqtiyada qaar mamnuuc. Salaada cishaa kadib, duhurka kadib, subaxa ka hor ayad qorana suuratu nuur ma gelayaan. Thalaathu cawraatin lakum, waayo saddexdan cid gaara iska leh hawshan wadata oo qolkan iska leh. Waxaa la mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u jeclaa ama wanaag iyo mubaashara uga dhexaysay haweenka, waxa inoo soo guuriyo inoo sheegay hooyooyinkeen ummahaatul muminiin. Waxay tilmaamaysaa axadu ummahaatul muminiin, anigiyo nebigu waxaanu ku wada meedhanaynay weel qura jafna, waa foosto gobola, waa shay afka ka go'an, weliba wada meedhasho keliya may ahayne, waanu ku cayaarayna, waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii. Ninka soomaalida la yidhaah xaajeedu ha kuu maydho, waxaa laga yaabaa in dee uu ku dhirbaaxaba, laga yaabo inaanu inuu arko dhaqan qaldan, waayo isagu dhaqankeennii geli jiray hore uunbaynu iska haysanaayo oo aynu kala ardaabu iska lahaa ninku, gabadhuna guriga iska lahayd, guriba kama u dhexayn. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu la xaafin waaxid shay quray ku wada saxanayeen, waa dhaqan aad u wanaagsan oo nebiga lagaga dayna calayhi salaatu wasalaam. Laba, innaga dhaqankeennu wuxuu ahaa marka la isguursado in ubad la dhalo uun, wax kale oo ubad ka sokeeya mugu jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ogtihiinoo laba dumar oo keliyun baa ubad u dhalay, Maryatul Qibdi oo Ibraahim oo qura u dhashay iyo Khadiijo inta kale u dhashay. Toddobadii dumar ee kale Soomaalidu hadday caruur dhali weeda gabadha iska furaya, waayo aimka uu socdaaba waxay ahayd inay caruur dhasho. Caruurta hadday dhali weeda markaa maxaa waxba ma jiraan, lagulana yaabi maayo, war gabadha maxaad u furtay? Dee wallahi waxaanu is qabanay intaasoo sannadood oo caruuri may dhalin. Waa laga helay farax jooga sidayduna ay caruur kale Ilaahay siiyaba, laakiin waa qalad. Xikmadda u fiirso, toddoba dumaraan rasuulka waxba u dhalin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam mid walba habeenkeeda waa la joogay. Warka in la fahmo inaanay dhasho keliya gurigan u dhisnayn, ee u dhisan yahay wanaag iyo kalgacal in gurigan laga abuuro kuna dhisnaado. Haddaynu hore uga soconno, nebiga calayhi salaatu wasalaam axadu ummahaatil muuminiin waxay leedahay yubaashirunii waana xaayad. Nebigu wuxuu ila mubaasharoonaya ama ila farka cayaarayay aniga oo caadadii wata. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba, Soomaalida waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay, laakiin waxay yidhaahdeen culimmadu nafsigu ama nimanka arrimahan cidda baadhe culimmada ay ragga dumarba, waa arrin aad iyo aad u cajiiba weeye. Laba shay bay dareemaysaa gabadhu, waa marka koowaad waa xanuun, way xanuunsanaysay oo waynu ognahay qul waa adan factazil nisaa fil maxiid, way xanuunsanaysay, xanuunkii wuu ka yaraanaya. Laba, moralkeedii boqolkiiba boqol buu sare u kacayaa. Walimaada waxay dareemaysaa inay tahay gabadh la daneynayo. Haddaba markay iyadoo xilligan ku jirta la daneeyey xilligii kale ka waran, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa isagoo saxaabada la socda ayuu intuu kala hadho caaisha ayuu odhanayay waxma iska celinaysaa meel tartamaysaa. Markaasay ku tidhi haa way ina yar bay markaa ahayd, way la tartantay big way ka dheeraysa, waayahay buu muu cadhoonay, dee waa laga dheereeyey. Berigii dambuu isna la eegtay oo iyadoo yaro naaxday oo culus ayuu ku yidhi maanta waxma iska celinaysaa. Saxaabadu sii socotu la yar hadhaya mogta faydo haya diyaar garow, wuu la tartamay wuu ka dheereeyey. Caaisha yara hadasho wuxuu dhe tii hore u qaaday buu ku yidhi,
isu tuur soo ma waa adigaga dheereeya adugube adna tan uqad waay aniga xataa waa la cayaaraya ninkee gabadhiisa la tartamay ama gabadhu ma ogolaanaysaana ma tartannaatolo haddii leedo ila tartan waxaa laga yaaba inay tahay orod naga tag ninkuna inaanu odhannin ba baa laga yaabaa laakiin maxaa ku jira xikmad baa ku jirta ah isu soo dhowaanshaha qoyska in la ilaaliyo waxaa la mid ah markaynu intaa ka soo gudubno axaadiis badan iyo aayaad badan oon tafsiirkooda dadka aada loogu sharxin waa muhiim in arrimaha muhiimka ah ee qoyska ka wada dhexeeya labada qofba wada leeyihiin in la fahmo si qolkani u hagaago ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka maxaa laga abuuraa marka se ilahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib biyo boodaya oo ilaahay subxaana wa tacaala ka imanaya dhabarada ragga iyo kalxamaha dumarka waxaa laga yaaba tafsiirka marka la fasiro in sidaasuun lagu dhaafo laakiin xikmadda ku jirta aan loo sharaxin waa muhiim haweenka culimada ah ee dumarka wuxuu dhigayaa inay sharaxa si fiican u sharaxaan ku dheeraadaan waayo waxaa laga yaabaa raggu inay dul maraan oo aanay u daadegin waxaa la mid ah xadiidka saxiixa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhu u timi iyadoo hooyooyinkii muslimiinta gurigooda ugu timi ee ku tiri rasuulka weydiisay u fiirso say cilmiga u jeclaayeen dumarku ma maydhanayaan haddii ay riyoodaan idaxtalamna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa shay laysla wada garanayey laakiin soomaalidu wax laga inaan in badan garanin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kuhi nacam idaa ra'at ilmaa haa hadday biyo aragta ba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa biyihii ilaahay subxaanahu watacaala dadka ka abuurayey maahay raggoo quri leeyahay gaba dhinac fadhiiday waxay ku tidhi cayarta nisaa hal nisaa'i maa naa dumarkaad ceebaynaysaa dumarku miyay leeyihiin waxaa aad sheegayso nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii kumuu daynin oo mu odhanin waa runteede wuxuu ku yihi fakaladka ummuka fabima shabah hooyadaa kuweydee haddaa maxaa ilmahaagu kuugu ekaadaa way ku faraxsantahy ilmaheedu inu ekaado laakiin arrimahan in la galama ogolaa waxay leeyihin culimmadu gabadhaa lahay dumarkaad ceebayso waa laba miduun inay sida dad badaniba ka siman yihiin aanay garanaynba iyaduba inaanay garanaynba oo ictibaar yar ah iyo inay xishoonaysay oo lahayd maxaad nebiga su-aalaha noocaasoo kale ah u weydiinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aala kuwaa ka adag baa la weydiiyey sideedana wuu uga jawaabay waayo markay arrintu cilmi tahay iyo marka ay tahay dee iska hadal tahay waa kala laba shay walba halkiisaa la dhigayaa marka ay sheekadu cilmi tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam si cad buu ugu caddeeyey waa in markaa la sharaxo oo loo daadego oo laga dhaadhiciyo weliba cidda in badan in loo sheega waa dumarka waayo ragga waxaa laga yaabaa iyagu barnaamijkooda way iska wataan oo hadduu soo gudo iyo haddii kale waa isugu mid haddii laga yaaba maxaad arrimaha u baran weyday ama aada u sharixi weyday ama reerka u baran haddii lagu dhaaho waa nasoo tacaruurta iyo dhalataba odhanaya waa dee gabadh meel cidlaa maraysa oo la kufsadayba way dhashaaye waxaagu ma kufsi uunbaa marka arrintaadu weeye marka waa in la sharaxo raggana loo sheego dumarkana loo ballaadhiyo wey xadiiskaasaa wadaad aanay u baxsanayn oo arrintaba garanayn baa xadiiskan sharaxayo wuxuu yidhi idaa ra'at ilmaa si uu ilaah u garan waayo si alla su ilaaho markaasuu yidhi waayaay hadday biyo ay ku maydhato hesho ha maydhato wixiiba wuxuu ka dhigay jirikaan biyo lagu maydhanayo yacniga waa masaladii baanu garanay meel alla meel hadduu axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u fiirsan lahaa oo sharxa laga bixiyey eegi lahaa oo siday arrintaas u socoto eegi lahaa sidaan ugumuu sharaxeenay say tahay buu u sharxi lahaa waxaynu leenahay arrinkaasi waa in waxyaabaha boqolkiiba lixdan reeruhu ka dumaan arrintaa boqol iyo lixdan kaa reere yimi qaar badan baan qaadka ahayn tusaale kalaan idin siinayaa dumarku had iyo jeer marka arrintaasi dhacdo ilaahay xishood buu ku manaystay waxaa ma sheegaan berigii hore waxay odhan jireen waan iskaga tegayaa ninkani ima rabo ama ma bariis baan soo doontay mid baa odhan jirtay laakiin iminka qaar badan oo culimmada weydiiye baan arkay oole qolka kuma qanacsani iyaguna telefoon bay ka soo weydiinayaan lagama yaabo inay hor yimaadaan weli xishoodku maasha allah fiican yahay laakiin waxaa laga inay yidhaahdaan waxba nama siiyo biil nama siiyo waxba nama siiyo haddaad rabto biil lagu wareegaalaysanayo waxbaa qaldan qoladan maxakamaduna waa badwaano waxay ku odhayaan odoo saadkii soo daaba
تبدأ نسيت كمال صوت دبعي ده بيلوسيا لكن ده هدد بيل كلا جرينين بيل كوكو يا هيبه دانت جرينين محكمة ده ميات كلا فوريهم أرنتها وحين كوكو بجبينينا وحين هو باهن هاي إن لا براروشيو دولة دانا الله شاكو هيا ده هلا تالين تقويس كوين يبطان هلا وزارة قويس باشرت مال أي قويسس كوكو قبان اسم عرقانو إلا كلا فوريهم بي أيه وضع مانو مالا يقولا محكمة ده جيوي مركب حلان هاي وإن تلذي قويسك نبي عليه الصلاة والسلام الله تليوها قبل بأوي من يسي نين كيدي بي لحيد وحايا وحاسو يقو سمي وحيقول هو بخيل أبو صفيان هو بخيل شحيح بي لحيد شين العقا نمسيو محانو يا الله مركزان نبي عليه الصلاة والسلام كلها مال كيسة وحيد كفي لنك كي استعمال ميانو محكمة كون أكسنين كالفورة يوني منك وحينو بأن إن الله قلال حفيسيو الله فرو رقيو دمر بدل أقوية أنا بأتشرة دي بداها إيو قدها بأتشوغة وحلقا رير كارد مينو تلو تلو اللي سيني كبر بربا وحدي تلو اللي سين لها رير كاسي بدبادي لها وحيولاني النبي عليه الصلاة والسلام تصالياش كالي الله بحيني وحكم ذا قفكو ملكو كوي مادو ننكي قبرو يصرف ديها الله تليني ننكي قبر ديسا حاس كيسا الله يسمى ورفر يسيو تصالي وحيو النبي قبر دعوت مي مرة ننكا ويمي وصح ننكو حلقا يابا رنتي بو شيغي قبر مركاسي رنتي شيغيسا هذي سي صرف ديان waxa laga yaabaa inay waxba sheegi kari waayaan ama inay been iska sameeyaan laakiin haddii aad mid walba gaar loo kulanto waxa laga yaabaa in xaqiiqadii la helo dawadeena la helo arintaasii waxaan ku gabagabeynayaa in qoysaska xafiisyo la talineed in loo sameeyo ummada waayo way burburayaan in 106 reer oo muddo yar ku burburay waa waxa weeyaan waa wadankeena